وحامانت الدقمدة بردالة قبل كاباي سوغاري وفدي او هوغاميني يي وزيركا وزارة وحبرشادة هيده يو تعلين تساري اي مامول كوكو فرقل بيد مامول كد دقمدة بردالة او مالميه لصودا في شاقو ومقنا دقمدة بيدابو اي حرونتوكو ميلغاركو مامول كوكو فرقل بيد wafdiga ayaa markii ay soo gaareen degmada Bardaale ee gobolka Bay waxa eelboorka ku soo dhaweeyay odayaasha dhaqanka wax garad Culmaawdiin iyo sidoo kale madanayaal ka tirsan golaha deegaanka degmada Bardaale ee gobolka Bay markii ay soo gaareen degmada Bardaale ee gobolka Bay ayaa waxa eelboorka hadalka kooban ka soo jeediyay isla markaana ku soo dhaweeyay wafdigii ka yimid degmada Baydhabo isla markaana ah caasimadda ku meelgaarka waa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya gudoomiye ku xigeenka degmada Bardaale ee gobolka kabay maxamed isaaq nuunay alborki birdal degmada birdal way ka dhawaahay gudoomiyaha ee golaha qaar kamid ah istijaaran safar bay dhawaa seminar aan baa geeka koon ka dhawaahay gudoomiyaha ka dhawaaw alborki birdal sidii ogaayti dhon lahayn wal isku bedeli ka dhawaaw waxaa sidoo kale mikrofoonka lagu soo dhaweeyay gudoomiyaha degmada Bardaale ee gobolka Bay maxamed isaaq aracase waxana uu sheegay in maalmihii la soo dhaafay asaga iyo qaar kamid ah golaha deegaanka ay ku sugnayeen degmada Baydhabo isla markaana caasimad ku meelgaar ah oo maamulka Koonfur Galbeed halkaasna training loogu qabtay sidoo kale uu mahadceliyay shaqada wanaagsan ee inta uu ka maqnaa degmada Bardaale lagu qabtay ciidamada iyo maraagada iyo amaan kale saldhiga golaha deegaanka iyo amaan ciidamada shindu waan tusuudan deegaan ka faraxsan in aan safar shaqo inta baa bay dhawaan tuna nabad ku gudayo aan dhimay bedela wali aan muddo toddobaad ka noqonayay gobolka aan banne shaqo aqoon kursi oo min qabti hay'adna bi oo idin maalaana wasaaradda arrimaha gudaha oo ayay dadan li in meel kasto gudaha deegaan ku dhisi in sabnaar iyo waxbarasho iyo tababar la gelin wali ay dadan dhammaan madaxweynaha dowlad Koonfur Galbeed Soomaaliya amin abdullahiisan dafta gareen oo dibaatay bilgaala wiidi kaan li wax ku qaadi soo masuuliyadi saarnaa tii idanimadi insha Allah taala haydoona kulan min kulli tababarka mutisaayid badan ka doonaan degmada oo mudan dib u dhis iyo horumar iyo dadka tabaaleysanaya ee dadka iftaaxada deertii dhibaatada deertii walan qodob fadhi insha Allah taala idii ay maasin dadka alboorkan i dhawaay oo gaamiyay gudoomiyaha kuxeenka insha Allah shaqada meeltii lagu sii wadee dalan shee dhisade dhammaan shacabka Bardaale walan ka baaqay in iyo ku faa'iideysan fursad qaaliga iyo haysadaan oo horumarka ah amniga ee dhul shaqada ciidamada dulist iyo ciidamada daraawishta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidamada amniga Soomaasi ee shacabka gudaha ee shaqay fadhan amniga wali hoos saar doona insha Allah taala amniga oo amniga leh hormar leh idiyada ma santin salaam aleykum warahmatullahi maamulka degmada Bardaale ee gobolka Bay ayaa waxa dadaal li xal ah ugu jira sidii guud ahaanba dhibaatooyinka fatahada ee roobabkii ku urtay gobolada dalka wax looga geysan lahaa bulshada ku dhaqan degmada Bardaale ee gobolka Bay dhinaca kale hadii la eego degmada Bardaale ee gobolka Bay ayaa wali dhibaatadii fatahada aysan ka soo kabsan halkaan idina muuqata waa suuqi xoolaha ee lagu kala iibsan jiray xoolaha qaybahoodii kala duwan waxaana ka muuqda bihii roobabkii wali aan ka qalalin waxaana wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed tan dowlada federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in ay shaqooyin badan ay ka qabtaan suuqa xoolaha ee degmada Bardaale ee gobolka Bay maadaama ilaa iyo hadda si ku meel gaar ah bulshada ay ugu sugan yihiin goob aan u qalamin in lagu magacaabo suuqa xoolaha dhinaca horumarka markii la eego degmada ayaa ah kuwa tallaabooyin badan ay ka tirsanayso markii la eego eelboorka degmada Bardaale ee gobolka Bay ayaa waxaa lagu sameeyay ballaarin waxana cawstii u dhaweeyd agagaarkaasi laga jaray waxana maamulka degmada Bardaale ee gobolka Bay degal li xal la ugu jira sidii guud ahaanba nadaarka degmada Bardaale ee gobolka Bay uu ugu dhigi lahaa mid amnigiisa iyo guud ahaanba dhinaca ballaarananta la isku halleyn lahaa isla markaana ay u soo degi lahaayeen amaan diyaarada xamuulka qaada noocyadoodii kala duwan saldhiga ku yaala degmada Bardaale ayaa dhammaan maamulihii soo maray
أيسن وحبك قبنها سيشة إمنك يا دذال اللي حال لوج جرا سدي دير حوجن لوج بريجن لها إسكسو وضع دوبو دقمة بردالة قبل كباي أي وح أي أبا هنتها أي حشو دقيقة كل دون مركي اللي قارين عو حبر الشدة دقمة وأي كل ذاتها ملها حروم عافمات أربعة الله إسكو هلين كرو إلا يو حدا وحنا لوج بهني هاي جود هان قفل بوقس إيسو أرنت دقمة بردالة قبل كباي إن سوى ذجر وح لوج قبطو ما دام مملكة دقمة بردالة ودذال اللي حال وجره سدي الله هرمرين لها دقمة بردالة قبل كباي حسن علي داود حسن شالري تيفيق عالمي ستار تيفي دقمة بردالة قبل كباي.